بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داوداش قدرت لنا ان نغلى صوت ايرو تي في وحنا لنا هي عيد وناكسن عيد وناكسن عيد وناكسن ان ومالتي عيد الاضحى مانتا هلكان ادركيسان وها خلق يسو يمد وها لينا هذا مشن ولن باك وها بتلا دغمدا بير باك وكتسن مغالده لوت قبلك لو يقانو ميركوشي وقت احنا عارق انجليسي هلكان مانتا رنتي وحلو سو بندقي قد بضو يحضر القعايل يتجعايل ومشيدا وحلو بقوا بني اسلامك يوددك الصوماليات يوددك مشا سبي ميتبا اني نغدان داد والعلا او اسقني اسقدر يا عيدو رنتي وحا انت بدن ليلة دا وما لها دو فرحة بدن وحرمت يا وينك يا حبو يا سويني مادام ان شاء الله دعنا ودنا الدمر ان شاء الله دوش حصل على سالين ودي اركي Hello. You want to say? You want to say something? Yeah, with your dad? Yeah? Yeah, mashallah. Hey, welcome. We look around the scene with the Allah. Given you go to the Jannah. What a beautiful, beautiful situation here. This is how the deen of Allah subhanahu wa ta'ala is. We are not hey, waxaan wali ku tukanaynaa barnaamijkeena ciid al-Adha oo maanta lagu ogeeyay Wollongong Park oo ku yaalla Perry Park magaalada Luton arriga Ingiriiska
sida qaalibka aad arkaysaan waxaa aada loo soo buuxiyey gogidan oo ah meel lagu ciyaaro ciyaarta kirkidka ama rugbida iyo futbolka intaba waxaana ku taallaa magaalada Luton masha allah masha allah waxaa lagu jiraa damaashaad iyo reenreen iyo farxad farxadda iyo damaashaadka iyo reenreenta ayaan u rajaynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee meel walba dunida caalada ka joogta kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba halkan sidoo kale maanta waxaa badbada ka akhriyay mushiik soomaaliyeed sad arkaysaanna waxaa meesha ku badan dadka loo yaqaano timijilac waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan ciidan ciiddeeda hadduu alla yidhaahdo ummadda soomaaliya waxaan u rajaynaynaa dal xora iyo dad xora iyo amni buuxa ayaan u rajaynaynaa insha allah